kuln wacan oo wanaagsan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey qodobada aan idiin hayo daawadayaal waxaa ka mid noqon doonaa garaadada a c c oo soo gaaray magaalada muqdisho iyo xooga xasaasi ah oo laga helay qorsho maamul goboleed loogu dhisayo gobolada sool sanaageecayn oo diyaarisavilla soomaaliya haddaba murunba in ugu yaraan shan kun oo askari dowladda u direysa gobolka sool si amniga gobolka gacan adag ay ugu qabtaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo si adag u difaacay heshiiska golahhooda tashiga qaranka oo mucaarado xooggan wajahay kuna dhawaaqay in dalka laga bilaabo maanta uu aaday doorasho qof iyo cod ah cidii ka hortimaadana tallaabo adag laga qaadayo mucaaridka dowladda madaxweyne xasan sheekh oo siweyn ugu horyimid heshiiska golaha wadatashiga qaranka iyo saaxiibada madaxweynihi hore ee dalka maxamed cabdilaahi farmaajo oo khatar xooggan ka muujiyey tallaabada golahu uu qaaday dhanka kale shacabka soomaaliyeed oo si layaab looga falceliyay go-aanka madaxda golha wadatashiga qaranka an idiinsoo gudbin doonaa mareykanka oo duqeyn ku layay shabaab weerarkii xooggan ka geystay bolmareer baabi-eyn hubkii ay ka qaateen ciidanka atmisa iyo midooga afrika oo soo bandhigay tirada maleeshiyaadka kooxda shabaab ee weerarka ka fuliyay buulomareer kashifeyna khasaaraha soo gaarae ciidanka kusugnaa saldhiga la weeraray oo xogtooda la qariyey qodobadaasnkufaafaahin doona barnaamijkeena fadlan hadia nagu cusubtahay daawada subsribetangn gomleelkana fro si aad unoqodid qofka ugu horreeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin dhammaantiin waa ku mahaysantihiin daawashada wararke aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal haddii aynu ku horeyno garaadada s c oo kasoo kacay tameyo garoonka diyaaradaha magaalada garowe xarunta dowlad goboleedka puntland ayaa soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka kadib uu yaritaankii madaxda qaranka ee garaadadan loogu yiray magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya garaadadan ayaa dowladda federaalk madaxdooda waxay kala wada xaajoon doonaan arrinta dagaalka magaalada laascaanood iyo tallaabada ay tahay in la qaado waxaa sidoo kale kulamo ay la qaadanayaan madaxda maamul goboleedyada ee kusugan caasimada usoo dhammaaday shirka gola hoda tashiga qaranka garaadada soo gaaray magaalada muqdisho oo kaleah garaad waa garaadada magaalada muqdisho soo gaaray oo kale ah garaad jaamac garaad ismaaciil garaad cabdirasaaq garaad soofe garaad cabdisalaan xasan ugaas maxamuud ugaas cabdulaahi iyo suldaan mustafe aweys ayaa waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho ee caasimada dalka mas-uuliin ka tirsan dowlada federaalk soomaaliya garaadadan ayaa qorshahooda ugu weyn wuxuu yahay in arinta magaalada laas caanood meel la saaro islamarkaana dowladu maamul cusub ay u dhisto gobolada s e c si ay kaga xoroobaan dagaalka iyo colaadaha kaga imaanaya somalilan oo isku dayeysa mar kale inay gacanteeda kusoo celiso magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool ilo ku dhidho madaxtooyada soomaaliya ayaa sheegay in heshiiska lagu keenay hogaanka s a c magaalada muqdisho qeyb ay ka tahay in dowladda federaalku ciidamo fara badan ee udirta gobolka sool si amniga ay gacanta ugu qabtaan sidoo kalena la dhiso maamul goboleed s a c ay yeelaneyso si ay uga madax banaanaato somalilan arintan ayaa cirka kusii shareeri kartaa xiisada soomaaliya somalilan iyo dowladda federaalk waxaa sareer s c marar badan ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in si toos ay u hoostagaan dowlada federaalk soomaaliya marnabana aysan suurtagal ahayn in laga xukumo magaalada hargeysa ee xarunta maamulka madaxweyne biixi dhanka kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweynaha dowlada puntland saciid cabdilaahi deni uu shuruud oga dhigay dowlada federaalk soomaaliya in uu kala heshiiyo khilaafaadka kala dhexeeya in ay ogolaadaan in s s c si toosa ay u hoostagto dowlad goboleedka puntland islamarkaana laga soo wareejiyo dhanka somalilan den ayaa la sheegay in odayaashan uu si weyn uu laga soo dardaarmay inay ku cadaadiyaan dowlada federaalka in, in qorshahaas la meel mariyo iyada oo hadda isha lagu wada hayo shirarka ay waxgaradkan la geli doonaan madaxda dowlada federaalk iyo mas-uuliyiinta kale ee kusugan magaalada muqdisho ee caasimada dalka eenatiijada kasoo baxda qyba hore ewarkaayaadaanaa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh ayaa si weyn u difaacay heshiiskii wadajirka ay u gaareen golaha wadatashiga qaranka oo ka maqnaa madaxweyne saciid cabdilaahi deni kaasi oo lagu go-aamiyey in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah islamarkaana laga tanaasulo doorashooyinka dadban ee dalka sannadihii dambe uu soo maray kuwaasi oo qalqal xooggan laga dhaxlay islamarkaana gacanka hadal mararka qaarkood isjiijiidkooda uu gaaray madaxweyne xasan sheekh oo isagoo ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaare xamse iyo madaxda maamul goboleedyada ka qeybgalay shirka golahooda tashiga qaranka shir jaraid ku qabtay madaxtooyada dalka looga arimiyo ee villa soomaalia ayaa shaaca ka dhigay in sanadkan ayji waa in sanadka ay jirtay dowladiisa ay xoogga saartay arrimaha ammaanka xoreynta dalka iyo diinacafinta oo muhiim u ah horumarka dalka xasan sheekh maxamuud oo intiisa badan shirkiisa jira ay diradda ku saaray heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen golahaoda tashiga qaranka ayaa sheegay in dalka uu guuray uuna ka tegay ammaan nidaamyadii hore ee wax lagu soo dooran jiray sida hadalaka uu dhigay dalka waa uu guuray waxa uu ka guuray nidaamyadii hore ee ku salaysnaan jiray odayaal iyo dad magacaaban wwaan ka nimid konton qof ayaa wax dooranaysa ayuu ayu yidhi xasan sheekh sidoo kale wuxuu sheegay inay bilaabayaan doorasho qof iyo cod ahoo dadka soomaaliyeed ay kusoo dooranayaan hoggaanka heer degmo ilaa iyo madaxweynaha dowladaha hoose ee degmooyinka laga soo bilaabo ilaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka soomaaliga ah in uu doorto oo sanduuq cod uu ku rito ayaan rabnaa ayuu yiri madaxweynaha oo shirkiisa jaraa-id sii watay sidoo kale madaxweynaha waxuu sheegay in nidaamka xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah ay bilaabayaan madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray dadka soomaaliyeed waxaana uuugu baaqay inay cabsida iska daayaan islamarkaana laga rabo in ay dhaqaaqaan oo ay ku dadaalaan sidii talada dalka ay iyaga u go-aamin lahaayeen shacabka soomaaliyeed ayay u taallaa annaga waan bilownay iyaga ayaa loo soo bandhigayaa baarlamaankooda ayaa la horgeenayaa bulshadooda rayidka meel walba ayaa looga hadlayaa dadka soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaa soconaya iyuu hadalkiisa kusii yiray madaxweynaha si kastaba madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in laga <laughs> bilaabo maanta dalka uu aaday doorasho islamarkaana aysan jirin qorsho dib loogu laabanayo doorashooyinkii horay dalka usoo maray oo wixii laga dhaxlay lawada ogsoon yahay dhanka kale waxaa soo baxay mucaarado uu wajahayo dhanka kale mucaarado xoogan ayuu wajahayaa heshiiska golaha wada tashiga qaranka iyo nidaamka doorashada qof iyo codka ah ra-iisul wasaarihi hore ee soomaaliya mudane cumar cabdirashiid cali sharma arka xubno uu ka mid yahay qoraallo kooban oo ay soo daabaceen waxaay si weyn ugu dhaliileen golaha wada tashiga qaranka go-aankooda ay qaateen cumar <imera> cabdirashiid cali sharmaarke qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee twitter-ka ayuu uga falceliyey qodobadii kasoo baxay shirka golahooda tashiga qaranka ee ka socday magaalada muqdisho sharmaarke ayaa si weyn waxa uu ugu horyimid warmurtiyeedka kasoo baxay shirka ee ku saabsanaa wax kabedelka lagu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dawliga ah ra-iisul wasaari hore dalka ayaa qoraalkiisa oo ku qornaa luuqada ingiriiska waxa uu ku sheegay in golahhooda tashiga qaranka uu isku bedelay nidaam keligii talis ah sidau hadalaka uu dhigay golaha wada tashiga qaranka ma wuxuu isku bedelay taliskii milatariga ee hore nidaamkii xisbiyada badnaa miyaa lalaalay oo hal nidaam xisbi ayaa dib loo dhisay ayuu yidhi sidoo kale waxauu intaasi kusii daray in tallaabada ay qaadeen xubnaha golaha wada tashiga qaranka ay uga sii dari karto xaaladda siyaasadeed ee dalka maadaama iyaguo ay samaysteen muddo kororsi horle islamarkaana ay soo saareen go-aano iskood ah sida ah, uu hadalaka u dhigay tani waxaa keliya ay ka dari kartaa tani keliya ay ka dari kartaa sunta deegaankeena ee siyaasada ah ay, uh, ayuu hadalkiisa so, kusii daray dhanka kale shacabka soomaaliyeed ayaa si no, weyn uga falceliyey go-aanka kasoo baxay shirka golahooda tashiga qaranka shacabka ayaa ku kala aragti dubanaa go-aanada soo baxay siyaabo kala duwanna u falanqeeyey qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay arrintan waxay sheegeen inay taageerayaan warmurtieedka la soo saaray haddiiba laga tegayo nidaamka beelaha ey afar dhibicshan qaarkood waxay qabaan in nidaamkii hore uu ka roon yahay kan hadda dowladdu ay ku dhawaaqday waxaase inta badan shacabka soomaaliyeed ay qabaan in si loo fuliyo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka lagu wareejiyo talada dalka inay go-aamiyaan marka hore heshiisay in laga gaaro caqabadaha siyaasadeed ee jiro islamarkaana shacabka soomaaliyeed oo isku duuban loo wadajihayo doorashadaasi maqnaanshaha dowlad goboleedka puntland iyo xiisada kala dhexeysa dowlada dhexe ayaa sidoo kale caqabada ugu weyn shacabka ay ku tilmaameen waxaase dhammaantood ay ka mideysnaayeen ama intooda badan ay qabeen in nidaamka doorasho qof codqof iyo cod uu yahay kan ugu wanaagsan ee looga bixi karo khilaafaadka soo laalaabtay intaas ayaan daawaada kusoo afmirayaa wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka ee nabadi